بسم الله الرحمن الرحيم وحا مانتا هلكن انو فدنا شركي وهريي غديغا سومالان وقابلسن لا دغالنكا بري عبديدا اما وحا لو يقانو كاونتر بايرسي تاسك فورس غديغان وحو ككوبيهي قيبها كلا غدسن قرنكا واجبات كسارن يحي لا دغالنكا بري عبديدا oo isugu jira ciidamada badda wasaaradda garsoorka xilaliyaha guud ee qaranka la taliyaasha sharciiga iyo howlwadeenada kale ee khibradda u leh kala dagaalanka bulcabadeed intaba ujeeddada shirkani maanta waxa weeye in dib loo eego ama la review gareeyo siyaasadda iyo howlgalka xukuumadda Soomaaliland ee ku wajahan la dagaalanka bulcabadeed sida laga warqabo Soomaaliland waxay ka mid tahay dalalka sida aadka ula dagaalama bulcabadeedu in ay faldambiyeed ka gasho badda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana dalka Soomaaliland ku xiran maxaabiis badan oo lagu qabtay iyagoo ku jira faldambiyeed ay ku galeen arrimo bulcabadeednimo ah xeebaha dalka Soomaaliland oo intuba ku xukuman xabsiyo dalka gudihiisa waxa kale oo ay Soomaaliland arrinta bulcabadeeda kala shaqaysaa beesha caalamka oo ay ka mid tahay adda jilciidda qurmaha ka dhexaysa u qaabilsan xagga la dagaalanka dembiyada waxa kaloo ka mid ah jilciidda qurmaha ka dhexaysa xafiiska u qaabilsan la dagaalanka bulcabadeeda waxa kale oo Soomaaliland xubin ka tahay urur goboleedka loo yaqaano Kampala Process oo ay ku jiraan wadamo dhowr ah oo geeska afrika iyo barigaba ka tirsan oo ku buhoobay iskana kaashada sidii loola dagaalami lahaa bulcabadeeda waajibaadka gudigan maanta halkan shirka u fadhiya waxa weeye in ay dib u eegto howlgalka Soomaaliland ee arrimaha ku wajahan iyo xiriirka ay Soomaaliland iyo iskaashiga ay kala yeelan karto ama imikaba ay kala leedahay beesha caalamka iyo sidii loo dardargelin lahaa loo kobcin lahaa waxqabadka arrintaasi ku wajahan waxaan rajaynayaa arrimahaasi in ay waxtar u yeeshaan nabadgelyada dalka isla markaana ay ka horjoogsadaan dad doonaya inay bulcabadeednimo ku fargeliyaan badaha Soomaaliland marka shirkan noociisu ujeedadiisu waa caynka waana shirar joogto ah oo heedaha qaranku ay isugu yimaadaan iyagoo ka tashanaya howlgalka qaran ee ku wajahan arrimaha bulcabadeeda waad mahadsantihiin.